shirka horta waa madaxweynayaasha igaadka ayaa lagu talagalay inay ka qayb galaan, waxayna ku socotaa arrinta Suudaan iyo dhammaan falgaladaha ka jira geeska Afrika oo urur goboleedka igaad. Annaga madaxweynaheena ayaa ka qayb galaya shirkan, wuxuu furmayaa sagaalka. Waxaa kaloo jooga wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa la socda madaxweynaheena. Waxaa kaloo jooga madaxweynaha Kenya oo isaga doraad ku yimid fiisal ofishaal oo marka ugu horeysa uu Jabuuti yimaado. Shirkan wuu ka qayb galayaa. Marka howluhu waa sagaalka ayay bilaabanayaan, wixii intaa kasoo kordhana waa idinla soo socodsiinaa insha allah. Waata shirkan waa meertadii 14-aad, muxuu kaga duwan yahay shirarkii hore ee urur goboleedka ay yeelan jireen? Mar walba shirku shirarka kale ma duwnaa, laakiin ajandaha kala duwan. Ajandahan firstigiisa kiisa kuwaad wuxuu yahay arrinta Suudaan in xoogga la saaro. Waata arrinta ma ku jirtaa maalmahan dalalka gobolku ay wadeen ee ku saabsan dalalka safka hore inay door ku yeeshaan arrimaha la dagaalanka argagixisada oo si ba-an dhibaato oo guud iyo mid gaaraba ku haya gobolka oo Soomaaliya ay ka mid tahay? Taas horta waxay ku xiran tahay soo jeedinta. Marka waxa meesha hor yaalla ay dhammaadaan kadib soo jeedinta iyo in looga hadla, laakiin ajanda hadda kahordhaga argagixisada kuma arkin. Ajandaha koowaad waa arrinta Suudaan iyo gobolka sidii loo dejin lahaa. Marka isku xirka gobolka iyo wadahadalada haddaad aragto way soo gelaysaa. Waxaan rajaynayaa insha allahu iyadana saacad kadib ama laba saac kadib marka aan meesha tagno aan ajandaha si fiican u arkay inaan idinla soo socodsiiyo insha allah. Arrinta Suudaan oo kale waa haddaad carab baabday oo ay xiisado iyo qulqulatooyin ay ka taagan yihiin. Dhowr mar ayay dhinacyadu heshiisyo gaareen, xabajoojina way burbureen, bal hadda kulankan hadda ay dalalka gobolku kaga hadlayaan muxuu ku soo kordhin karaa qadaayaadka ka jira Suudaan ee dhibaatada barakaca baahsan keenay? Sida la socota wadahadalada iyo wadamada hawshaas ku jiray marka hore waa wadamo ka baxsan igaadkay ahaayeen. Igaad ayada uga dhow sida awgeed waxayna gudanaysaa waajibaadkeedii iigadnimo inay gudato oo ay ka qayb qaadatay in labadaas ay xabadda la joojiyo oo ay u diraan maaragtay codsi inay u diraan. Marka waxay gudanayaan waajibaadka ayaga ka saarnaya igaadka. Inaga ka Soomaali ahaan doorka aan ku leenahay muxuu yahay? Doorka aan ku leenahay waxaan wala simannaa wadamada igaadka. Waata wax wada jira ay wasiiradu ay soo saarayaan madaxweynayaashu insha allahu waxay soo saaraan wadana soo socotiin insha allah.